حفل الدنيا يسوق بن قبيين أرديد كل يد الشرعية إيجا معادة ألفا أيهاي أجيدد يدو دارانايد إن أي أبال مرنو كسيان معالمين تي مدود دير وحسودي غيي هدبا مدشاني لغو تلقلي إن لغو قدون سيو أبال مرنها معالمين تا أيها وحا وغورين بكاهد لي قدوميها أرديد إيجا معادة إي ألفا محمد حاشي إساغو أوشيغي إن أي مهيم تهي إن معالمين تا la tixgeliyo isla mar ahaantaasi abaalkooda aanu ahayn mid lagu gudi karayo iyagoo u gartay abaalmarinahan si ay ugu dhiirigeliyaan macallimiinta muddo dheer wax u dhigaysay qaar kamid ah ardayda jaamacadda alfa gaar ahaan kulliyadda sharciiga oo ay kamid ahaayeen colonel maxamed baaruud iyo waliba general alas ayaa uga mahadceliyay macallimiinta muddo dheer wax u soo dhigaysay iyagoo oo sheegay in ay muhiim tahay in macallimiinta la tixgeliyo maadaama macallimiinta ama baruhu uu yahay waalidka laba geesta kale qaar ka mid ah macallimiintii abaalmarinaha la siinayay oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in cilmigu muhiim yahay ardaydana uga mahadceliyay abaalmarinahan ay u garteen iyagoo ardayda kula dardaarmay in aanu cilmigu lahayn dhamaad balse ay cilmiga sii wadaan barashadiisa hormuudka kulliyadda sharciga ee jaamacadda alfa professor khadar maxamed axmed oo madasha ka hadlay ayaa ardayda ku dhiirigeliyay in ay noqdaan qaar isku duuban isla mar ahaantaasina la yimaada anshax wanaagsan oo ay u aayaan beritoole maadaama ay yihiin bahdi sharciga berina looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan dib u dhiska cadaaladda qaranka gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda alfa professor cabdirasaaq xaaji oo madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey ardayda u garatay macallimiintooda inay maamuusaan sidoo kalena kula dardaarmay macallimiinta iyo ardayduba in ay noqdaan tusaale wanaagsan gabagabadiina waxaa madashaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinihii ay mutaysteen macallimiinta jaamacadda alfa gaar ahaan hormuudka kulliyadda sharciga ee jaamacadda alfa.